anaa idiin yeeray oo yidhi bal waalidiinta hal iigu yeer. Meeshaan tegay dee sawirada qaarkood isaga ku aragteen wiilashii waa soo arkay ciiddii maalintii labaad oo ciidda maalintii kuwad halkaanaan ka tagnay maalintii labaad oo ciidda waa la soo ciidnay intooda meesha joogta ahayd nin walba inuu qoyskiisa inuu la soo hadlo lacag kaar ay ku iibsadaana usoo reebay maanta ama biri midood inay soo galaan ay soo hadlaan waalidaan ahay aniga aabbaan ahay caruur la awoowaan ahay waa garan karaa waxa iyo macnaha ay ku fadheen xanuunka ay leeyihiin caruurta iyo muxuu ahay weliba markaanan ka warhayn waalidku waxaa layidhaahaa ilmihiis wuxuu u jecel yahay midka maqan ee aanu ka warhayn ama midka xanuunsan markaas oo sariirta jiifo ayuu ugu jecel yahay la yidhaah marka aad iyo aad ayaan u dareemaa waxaa soo marteen ciidankii dalka xoreynahay waa inay dalkan shabaab ka saaraan dadka soomaalidana ay sharaftoodii karaamadoodi soo celiyaan niman aada u maraysid inay aad iyo aad uga go-an tahay oo ku dhaaranaayo oo u taagan waayo oo markay hadlayaan wejigooda shucuurta ka muuqata aada yaabaysid markay kula hadlayaan marka ilaahay idankiis guul kasta guusha ilaaha keena guul kastana waxay leedahay qiima loo horay leedahay geesiyaalaha u dhinta dadaa u rafaada dadaa u xanuunsada kuwa axibba ah oo wax jeclaay ayaa waxay jeclaayeen waaya kuwa la jeclaayaa lagu waayaa marka guushu waxay leedahay qiimi loo bixiyay leedahay ilaahay waxaan ka baryayaa inta hadda lasoo maray oo walwal iyo walbahaar ahay in qiimihii guusha ilaahay idankiis aan u bixinayn inuu intaas noqdo oo wixii hadda ka dambeeyo nabad iyo badbaado iyo barwaaqo aan u baxnaa hadii aad layidhaah marka walaalahay waa mahadsantihiin waalidiinta kaleo dhanna laigu salaamo inta aad qabtaan oo kale ay qabaan dareenka aad qabtiin iyo waxa aad cabiraysan inay wada cabiraan waa ogyahay boqolkiiba boqol laigu salaamo ilmaha waa ilmahaygii ilaahay idankiis waan ka shaqaynay waana kasoo shaqaynayna inta dhimana waana keenayna hadii aad layidhaah shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha.